shilalka gaadiidku waa aafo qaran oo galaafatay boqolaal nafo reer Soomaaliland ah, iyadoo dadka intooda badani ay qabaan inay sabab u tahay shilalka gaadiidka waddaxumada ka jirta dalka. Gobolka Gabiley waxaa mara jidka halbowlaha ah ee isku xira gobollada galbeedka iyo bariga Soomaaliland, sidoo kalena ah marinka ganacsi ee isku xira Itoobiya iyo Soomaaliland, iyadoo ay ka gudbaan gaadiidka xamuulka u qaada dalka Itoobiya isticmaalaya dekedda Berbera. Jidkani muhiimka ah oo ka mid ah jidadka ugu mashquulka badan la Soomaaliland ayaa haddaba waxaa ka dhaca shilal khatar badan oo ay ku naf waayaan dad badani. Haddaba marka laga tago qadarka eebbe, maxaa sabab u ah shilalka ka dhaca jidkaasi? Waa kan taliyaha ciidanka laanta nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Gabiley, laba xidigle Cabdirashiid Cabdillaahi Garle, oo arintaasi ka warbixinaya. Waxaa sababa waxaa lagu dhejiyey waddooyinka calaamadaha laga calaamado xadeeya xawliga, calaamado tilmaamaya oo mamnuuca oo sheegaya inaan la isku dhaafi karin, calaamado tilmaamaya in waddadu ay goolo tahay. Marka laga reebo calaamadaha taagan, waxaa weheliya calaamadaha dhulka lagu nashqaday, kuwaasoo waddooyinka kala qaybiya marka ay kala go'an yihiin iyo marka ay xiriirsan yihiin. Macno weyn bay kala sameeyaan wadayaasha gaadiidka qaarkood oo aqoon uma lahaynba habka waddamarista iyo calaamadaha waddooyinka, waayo waxay mararka qaar shilalka keenaa. Waddadii oo xiriirsan oo la leeyahay war hay ku dhaafin ayuu ku dhaafayaa oo goolada, taasoo uu la kulmayo shil. Waxaa kaloo sababa xawliga dheer ay wadayaasha gaadiidka qaarkood ku soconayaan waddooyinka, taasoo marnaba aan u ogolayn sharciga gaadiidku iyo nabadgelyada waddooyinku. Inshaallah annagoo Ilaahay tala saaranayna waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo ku habboon oo ah ganaax iyo xadhig fara badan haddii ay u hoggaansami waayaan sharciga gaadiidka iyo nabadgelyada waddooyinka. Aafada shilalka gaadiidka waa mid aan joogsi lahayn, balse ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa arintaasi ku eedeynaya in ay sababto aqoon la'aan ka jirta dhinaca wadayaasha gaadiidka. Shilalka waxaa keenay wadayaasha gaadiidka oo intooda badan aan aqoon u lahayn xirfadda wadista gaadiidka. Wadayaasha gaadiidka qaarkood oo ku dhaafaya waddooyinka meelaha ay laabadka ka yihiin qalooca waddadu ay ka tahay oo aanay aragtidu habboonayn. Cabdirashiid Cabdillaahi Garle, taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Gabiley, ayaa dhinaca kale waxa uu CBA weydiiyey tirada shilalka ka dhacay bishii ugu dambeysay, isagoo sheegay inay tahay in ka badan 40 shil, isagoo taliyuhu ugu baaqay wadayaasha gaadiidka inay ilaaliyaan badqabka gaadhiga inta aanay ku soo safrin gaadiidkooda. 55 shil ayaa ka dhacay gobolka Gabiley. Waxaa dhimasho keenay 2 qof ayaa ku dhintay. Khasaaraha gaadiidku waa 17, dhaawaca inta ku dhaawacantay waa 33 qof. Xoolaha waxaa iyaguna ku dhintay 2 dameer iyo 1 sac. Khasaaraha maqaaxiyaha 2 falaasadood iyo 10 bakeeri ayaa iyaguna khasaaraha ka mida gaadhay. Shilalkaasi intooda badan 40 shil waxaan u gudbinay maxkamadda awoodda u leh, iyadaa markaa hawsheeda qabsatay. 15 shil oo ahaa shilal fududna heshiis ayaa laga gaadhay. Haddaba maadaama ay gaadiidku yihiin aaladaha ugu khatarta badan, waxaa habboon in wadayaasha gaadiidku ay ilaaliyaan mas-uuliyadda wadista gaadiidka, taasoo ay lagama maarmaan tahay in ay u hoggaansamaan shuruucda gaadiidka iyo nabadgelyada waddooyinka. Wada walba waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo saaxiib sharciga waddada lagu marayo iyo nabadgelyada waddooyinka. Wadayaashu waa inay ilaaliyaan dadka saaran ee rakaabka ah iyo khatarta ay leeyihiin
shilalku maadaama shilalku ay yihiin wax mar walba soo taagan oo mas'uuliyadooda laga rabo wadan kastaaba inuu ixtiraamo kuna socdo speed aad iyo aad u qabow oo aan cidna wax yeelin. ciidamada nabadgelyada wadooyinku waxa ay had iyo habeen cadceedda u taagan yihiin badbaadada bulshada. Muuqaalkani waa ciidamada laanta nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Gabiley oo waqtigani ku hawlan sidii ay uga gudbin lahaayeen ardayda dugsiga Sheekh Maxamed Warsame wadada hormarta dugsigaasi. waxay kaloo ciidanka nabadgelyada wadooyinka ka hawlgalaan saddex iskuul oo subaxdiina lagu kalaho duurkiina la soo rubixiyo saddexdaasoo kale ah iskuulka la yidhaahdo orid oo boox agtiisa laga leexdo Sheekh Maxamed Warsame qalax oo ay ka hawlgalaan ciidanku. Sikiriye Nuux Ibraahin, CBA TV, gobolka Gabiley.